qaar kamid ah oo qashay odayaasha beelweynta bahar sama oo taageero u muujiyay Cabdi Qani Maxamed Cabdullaahi Maqtal oo ah musharax u taagan xilka xildhibaanimo ee baarlamaanka Puntland doorashada ka dhici doonta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland bisha koowaad ee sanadka soo socda odayaasha ayaa sheegay in uu ku haboon yahay booskan xildhibaanka ay ku leedahay beesha baarlamaanka Puntland hadalkii odayaasha بيش بحر السماء يا عقال بس يقول شرة عبد القني عبد الله محمد وكيل نوجي هاي حبنى ماذا برلمان كبدلان هدي عن وانو نسكو وضر عصرنا هاي وان قبان كرهاوشا وان كوفلان وان جرب تاجنا هاي هي اللي يهوا نين كجا مناسب سن أو أما كجا معقول سن أو حبنى ماذا لجين لها أنا ما تشرو وحانو لنا هاي وردت كان إسكا أردية إسبربريعة dad aan qaban karin umadana madali karin ma aha in lagu jujubo waxa aanu anagu leenahay cid waliba hadalka ha ogaato hana ka fiirsato dadku qofka uu wato bulshadu wadato ama umadu wadato ama taageersan tahay ee macquulka ah ee waxtarka ah ayunba de wax qabad leh marka waxaan ku cilcelineyna arinta ha laga fiirsado نیکاس ها وکیلا نیکاس ها نود داره نی اسگا ایا نو قبنایا محمد بله لکرمه دادیاش بیاش به هر سمتی دادیاش گوری عقاش ایویسگو چرا ما کلا داده برای دادو ایله دن حبنتی بودن پارلمان که وحنا وکیلا نی اود داره نی عبدالغنی عبداللهی محمد مرلا بعد ای مرصد حاد با وحنا اود داره نی عبد الغني عبد الله محمد وانا سنين سواق يبقى لياشا ان اضياشا اقاشا لليارة ان شركيين شرايدو حكو سيبسنية هاي مانتا ان وحال نكو تاقيرنا وان لقرب تاقيرنا هاي عبد الغني عبد الله محمد او عبد الغني مختل سيدي لويا غانبا ان احنا حدرنا مايركا قبل كسول بلان ان وحال لان هاي بلان هدي لحبو aan inaynu wax wada yeelashadeenu sii socoto oo aynu aan wada shaqeynteenu sii socoto dhamaan adaanu nahay odayaasha dhalinyarada uqaasha halkan fadhida ee bahar sabe waxaan isku raacsanahay in xildhibaankayagu noo matelaya golaha baarlamaanka 5 sano ama 4 sano inuu yahay Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed aan waxaanu leenahay bidlaan aan haday tahay gudida doorashada haday tahay oday dhaqameedada haday tahay madaxweynaha dantalada haya aan dadku shacabku qofkay wataan way loo tixgeliyaa aan anagu hadaan nahay beesha bahar sama ninkaasan wadana haday uqaal tahay haday dhalinyaro tahay haday qaybaha bulshada dhan tahay anaga xildhibaankayaga noo matelaya waa Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed aan xafladan abaabulan ee sida fican loo agaasinay ee ay fadhidaan maartay dadka dhamaantiin rag dadkiina fadhiya waa salaamantiin hada uqaaltiin hada oryaaltiin hada dad maartay tiin ee maartay qoladan dheer garadka dhamaantii waa salaamantiin xafladan agaasimo waxa ku taageerayna Cabdiqani Maqtal ayaan ku taageerayna inuu ka noqdo budlayn aan bahar sabo uga noqdo xildhibaanka u fadhiya asagoo aan maanta ku cusbeen Cabdiqani in maaragtay budlayn iyo garow toona ama bahar sabo gudaheeda ama dadka xagga jooga laftiisaba aan ku cusbeen inuu hore u shaqeyn jiray yahay ma ayaa noqday hawlo kala badan soo noqday haddii waxaan ku taageersanahay inuu noqdo aan ninka baarlamaanka ka tirsan ee bahar sabo aan marka aan bahar sabo haato ama maaragtay gudida doorashada baa maartay kala xulasaa haa tawayna ka fiirsada wixii wax qaban kara oo ay de u fiirsada qof aan lacag lagu riixayn qof aan siyaasad lagu riixayn qof wax qaban kara weynay arkaa marka mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu raayaa waxaan qabaa ninkaasi inuu maartay aan ku taageersanahay oo ku taageersanahay inuu maartay yahay ninka xildhibaanka Barcelona fadhiya halka ah shirbeereed bahar sane isaguna nimi xaflad aanu ku maamuseyno Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed shirkaas oo aan ku fadhino uqaal oday beeleedyo iyo waxgarad iyo guurti iyo dhalinyarada iyo bulsho rayidka kamid ah waxaanu taageereynaa inuu maamulka Puntland looga noqdo
عبد غني عبد الله محمد حاشي او اه ماير كهد جوجه ان تاس واتا تا الغديده دورشدا ee maamulka Puntland waxaan doonaynaa inay si dhab ah wax u fiiriso dadka ama isdabirka ama iska een ororda way inay ka fiirsata way inay u fiirsata yaa wax qaban kara yaa wax tari kara yaa wax keen kara waxaan doonaynaa oo rabno halka u fadhina inaannu noo noqdo Cabdullaahi een Cabdiqani Cabdullaahi Maxamed xildhibaanka Puntland noo fadhiya anoo ku taageersan dhamaan waanu salaamaynaa gudida doorashada iyo bulshada rayidka ah